adiga ayaanu buugaaga karoo saarnay buuggaas karoos hala saara baan leeyahay cali gurey. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay buug la magac baxay shahiidka nool, kaas oo laga qoray sooyaalkii taariikheed ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Mujaahid Maxamed Kaahin. Buuggaasi oo si weyn loogu qaadaadhigay baraha bulshada islamarkaana siyaabo kala duwan looga faallooday, haddaba qoraaga buuggaasi oo maanta waraysi gaara telefishinka horyaal ku siinayay magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay siyaasi Mujaahid Cali Gurey. Waxaanan wax ka weydiinay sababaha ku kallifay inuu qoro buuggaasi iyo waqtiga lasoo bandhigayo. Ugu horeyna waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi. inaan maanta hadlo, laakiin maadaama halkan hudheelkan aan isku aragnay, su-aasha iyo wixii kalaad ku dirisa wuu kaaga jawaabayaa. Qayb ahaan ra'yiga dadku ay soo jeediyeen ee kala duwan waa soo dhaweynayaa. Miduun aan ka cudur daaranayaa un waxa weeyaan in buuggaas qoraalkii macluumaadkiisaas iminka soo galay miidiyaha uu ahaa macluumaad si ku tala gala'aana u soo galay oo aanan diyaar u ahayn inaan iminka baahino. Laakiin dadkii kala duwanaa ee sida kala duwan uga soo jawaabay ama reactionka uga bixiyey waxaan qabaa inay sax ahayd oo qof waliba uu ra'yigiisa uu dhiibanayay. Buuggaas qoraalkiisaas waxaan anigu bilaabay muddo 3 sano iyo badh ka hora. Dhinac marka laga eego, hal cudur daarin baa dee jawaabta laga bixin karaa ama looga garaabayaa dadka kasoo hadlayo ah inuu af carabi ku qoran yahay. Shahiid macnaheedu waa markhaati. Marka in kelmadda la soomaali gareeyo ayaan u arkaa anigu siday dadku ka hadlayeen in ra'yiga la qaatana waxaan qabaa inay sax tahay. Waxa ugu badan ee laga qaaday oo qaar home cable TV barnaamij xusuusreeb la yidhaahda ka baxay iyo wareysiyo kaloo si breef u baxay baan haddii goraale tarjumi jiray oo aan gelin jiray muxuu ahay notekayga ama xusuustayda, waa ku tala jiray in aan u gudbo dadkii marka ay isaga soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale qoraa Maxamed Colaad ayaa si weyn u dhaliilay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cali Gurey oo buuggaasi si weyn u naqdiyey. Caliyow, adigoo dadka qoraa isku sheega in badanna dadka TV-yada ka maaga, waxaan aad uga xumahay naqdinta cid la naqdiyo adiga u mudan cid wax qortay. Buug laga qoray Cabdiqays oo la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis oo madbacadaha Hargeysa yaalla oo caalamka u dhan gaadhay ayaad magacii ka bedeshay oo aad ula baxday geediga Cabdiqays. Inaan kaa buugga qoray Maxamed Cismaan ugaaska la yidhaahdaa copyrightkiisii ma siinin meelna kama tixgelin, sidaan ku hayo xogna buuggaasi PDF buu kugu soo gaadhay, dabeedna kafarkii baad saaratay copyrightkii baad ku qoratay. Cali Gureyow, haddii buuggii anigu aanan soo bandhigin ee aan diyaarka ahayn ee aan dhowaanna xitaa diyaarka ahayn atir waan karoosay, aniguna kaagii baan karoosay, kaa adigu maad lahayn, nin baa lahaa, nin baad xatooyo ku samaysay. Buugga laga qoray Abwaan Cabdiqays ee la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis ee 2014 Hargeysa Mansuur lagu soo bandhigay ee maktabadaha Hargeysa yaalla ee Burco yaalla waddanka yaalla dabadda yaalla, macluumaadkii ku qornaa iyo xogtii ku urursanayd baad ula baxday geediga Cabdiqays. Sidan ku hayo aan malaynayana xogta buuggaas baa PDF ku soo gaadhay, waayo marka labada buug isla isu barbardhigo anigu dadka eegay baan ka mid ahaa labada buug isu eegay, wax allaale iyo xogaha ay ku qoran yihiin xitaa waxba kuma soo kordhin, waxba kama saarin, magaciibaad ka bedeshay. Marka adiga ayaa xatooyo sameeyey oo buug Darmaan iyo Dalxiis magacii ka bedeshay, adiga ayaanu buuggaaga karoos saarnay. Buuggaas karoos hala saara baan leeyahay Cali Gurey ee ku qoran magaca la yidhaahdo muxuu ahaayey geediga Cabdiqays. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay buugga hala karooso. Buuggaas waxaa aad sheegtay inaad ugu bilowday muddo 3 sano aad waday, goorma ayaad u qoondaysay ama ku qorshaysay in buuggaasi aad soo gunaanato? Buuggaas inuu soo baxo ugumaan talagelin sanadkan iyo ka dambe iyo ka dambe iyo ka dambe toona. Buuggaas waa taariikh la ururinayo oo ninkaa weyn Ilaahay baa weyn qaranka kuwan uu leeyahay. Marka waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer. Kaliya aan raacin karo waxa weeye inuun aanan Maxamed Kaahin waa nin qaaliya, yacni wax ii gaaraho igaga xidhan ama aan uga baahanahay ma jirto, wax aan ka doonayo buuggaasi ma jirto, wax iminka diyaar ah oo dhowaan diyaarana ma aha, waa wax waqti dheer qaadanaya. Xilliga ay gaadhana
hadii la noolaado waa wuxuun markaana go'aankeeda dambe ay cidda ay qusaysaa ay noqon doonto cidda hadday go'aanka u dambaysa ka gaari doonta. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Horyaal, magaalada Burco.